wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee maamulka galmudug ayaa si rasmi ah ula wareegtay ama u midaysay maxkamadaha deegaanada maamulkaas ka howlgala oo markii hore aysan ka jirin midnimo guud iyo wada shaqayn la xiriirta dhinaca fulinta arrimaha garsoorka. Maxamed Qadar Macalin Axmed, wariyaha R T N ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas, ayaa warbixintan ka soo diray. waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug lagu qabtay kulan lagu mideynayay garsoorka deegaanada galmudug. Kulanka ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka galmudug. Madasha kulanka uu ka dhacayay ayaa waxaa ku sugnay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow iyo weliba sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadaha deegaanada galmudug. Kulankan maanta lagu mideynayay maxkamadaha ayaa waxaa qayb ka ahay tababar la siinayay guddoomiyaasha maxkamadaha deegaanada galmudug. Cabdi Maxamuud Fiidow, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka deegaanada galmudug, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay. kaasoo macnihiisu yahay in la mideeyo dacwadaha ka dhaca maamulkan la yihaahdo galmudug state. hal wadan ka soo degana qaabka rabo in meeshan maarata duruusta maanta ay ku bilaabato oo garsoorayaasha loo kordhiyo ama boorka laga jago intada baa yaqaaninba ama waa taqaaninba in ninka ka yimaada gurceel ee garaba galkay taga kiisa gurceel uga furaayo galkay ka wada karo si standard oo casriya oo kumitiraysa oo uusan dhib badan ka mudan garsoorayaasha kiiska marka baaraya ama qaadayana ayaana ugu fudaato. horta qodobka maanta aan ugu nahay meeshaano kaasoo ugu muhiimsan iyo isbarasho oo ah kulankan u horreeyay sidii wasaaraddan aniga laygu magacaabay intaas horta ku saabsaneen waana mahadsantii. dhanka kale, qaar ka mid ah guddoomiyaashii ka soo qayb galay madasha kulankan ee uu ka dhacayay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay. oo isbaranno oo isla shaqayno oo nimba ninka kale aboogo oo nimba ninka kale rusbi oo nimba ninka kale hata usila socdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waana maaragtay wasiirkan waan soo dhaweynaynaa wasiirka mid khayr qaba oo maaragtay waxbaan tabanaynay waxaan tabanayna noo kordhiya allaha nooga rigo intaasaa waxay tahay waxweyn barashadeenna iyo maxaanku yidhaahdaa shaqada naga dhaxaysa wadaaga aan wadaagayno saas waxaa soo jeesaa ahay. marka sidaas ayaa muhiim ah, aad iyo aan ilaahay maxadiis weeye anaga madaxdeenaynaa wasiirka iyo hay-adda kaalmaynayso maxaanku yidhahdaa arrinta lasu soo duween. waxaana codsanaynaa inshaa allaahu maanta markii nagu gurraysayo labadan gobola galmudug la isku yidhaahdo la isu keenay. Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV, Dhuusamareeb.